bangiga caalamiga ah ee amal bank ayaa magaalada ceeri gaabo ka daafuray barnaamijka hoodmiye kaasoo lagu kubcinayo ganacsigoodana kor loogu soo qaadayo dumarka magaalada ceeri gaabo munaasabadii lagu daafuray barnaamijkan ayaa waxa ka soo qayb galay maayarka degmada ceeri gaabo qaar ka mid ah golihiisa deegaanka mas'uuliyiinta jaamacadaha qaarkood madax ka socotay amal bank boqol dumar ah oo ka mid ah ganacsatada magaalada ceeri gaabo iyo marti sharaf kale waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan madaxa barnaamijkan hodmiye ee magaalada ceeri gaabo axmed cabdulaahi geele madaxa suuqgeynta amal bank cabdiraxmaan jaamac guhaad iyo iid maxamed oo ah madaxa maalgelinta amal bank hodmiye muxuu yahay muxuu qabtaa waxa weeye hodmiye waxa weeye waa markiisa hore waxa weeye waa lacag caddaan oo kaasha oo dumarka ganacsiga yaryar leh bankigu ugu talagalay inuu ku maalgeliyo si ganacsigooda u kobco waana qardo xasan oo ma uu jiro maxaanku yidhaahdaa waxa weeye wax faa'iida ah oo bankigu saaray ama ka doonayaa lacagtaas bay waxa weeye si hafta ah oo aanay dareemin isaga soo celinayaan oo waxaan cilmi baaris ku samaynay dhammaan deegaanada soomaalidu degto gaar ahaan qarankan somalilan waxaa noo soo baxday in asaaska iyo falrafdhabartaba dumarka u yihiin ganacsiga waxaanu hargeysa caasimada ka furnay isbuucii hore wejigii labaad ee hodmiyaha wejigii koowaadna hargeysa waxaa ka faa'iidaysatay ilaa 800 oo dumar ah maanta waxaan halkaan isla joognaa jimca ah in degmada ceeri gaabo ilaa 100 dumar ah ay ka faa'iidaystaan adeeggan hodmiye adeeggan hodmiye waa barnaamij lagu horumarinayo ganacsatada dumarka yaryar oo taa aan ula jeedo dhammaan dumarka ganacsiga dhexe ee lafdhabarta u ah bulshada ceeri gaabo ku jira inuu u furan yahay inay soo codsadaan adeeggan marka hadda daahfurid iyo bixin buu isugu jiraa annagoo ka duulayna sloogayada ah horumarinta qofka qoyska iyo ganacsiga hodmiye waxaa loo diyaariyey in lagu horumariyo ganacsiyada yaryar ee dumarka labada shardi ee laga rabo waxa weeye in uu qofku dumarka ah ee ganacsi hadda asaasan leedahay waa markan hodmiye ka hadlayno isla markaasna ay soo booqato bangiga amal akoon xisaabeed ka furato ay ku talagasho inay ganacsigeedana ku kobciso bangigina ay kula macaamisho qaar ka mid a golaha deegaanka ceeri gaabo madaxda jaamacadaha sanaag iyo east africa gabadh ku hadlaysay afka haweenka isuduwaha wasaaradda shaqogelinta gobolka sanaag marwa faadimo xaaji xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyey barnaamijkan mahadcelinaya bangigan amal ama amal bank oo inoo soo diyaariyey barnaamijkan hodmiye ee ujeedadiisu tahay dhiirigelinta ganacsatada yaryar ee haweenka runtii wuxuu ku soo aaday xilli aada u wanaagsan oo fursado badani jiraan waxaana ilaahay ka filayaa inuu noqdo barnaamij midhodhala oo kobciya hodmiye ah oo haweenka dhaqaalahooda iyo qoyskaba kor u qaada jaanis fiican bay idiin soo baxay jaaniska aan ka faa'iidaysano see uga faa'iidaysanaysaan wax uga faa'iidaysanaysaan dhaqaalaha waxa laydin saari maayo ee amal inoo wado aan ka faa'iidaysano anugu kolba shaqsi baan ahay oo amal xidhiir fiican baanu leenahay waxaan leenahay ka faa'iidaysta jaanis idinku yimid gurigiinnii oo maxaan ku dhahdaa fursad aada u qaali weeye fursadda ha laga faa'iidaysto waan ugu hambalyeynaynaa shaqada quruxda badan ee bangigu qabtay iyo waxtarka uu gobolka kusoo kordhiyey daraasad soomaalidu samaysay waxaa la ogaaday 700 wax ka badan in qoysasku haween ku tirsan yihiin marka malaa daraasadaasay qaateen waxaan rajaynaynaa qoysaskiina iyo dadkiina iyo ganacsigiinaba inaan anfacdo run ahaantii kolley maalgelinta noocyadeeda bay ka mid tahay noocan sida halka xusteena waxaa sheegteen inay tahay laga rabin wax dheef ah qofka qaadanaya waxaan leenahay haweenka hablaha ka faa'iidaysta waxaan aada ugu sii dhiirigelinayaa maadaama hooyooyinka oo aada ay muhiim ugu tahay fursadani oo ayna aada uga faa'iidaystaan waa fursad aada iyo aada u qaaliya marka insha allah waxaan u rajaynayaa amal bank ilaahayna u ballaariyo waxooda
gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay maayarka degmada Ceyrigaabo mudane Ismaaciil Haaji Nuur oo amal banki aad ugu amaanay barnaamijkan maalgelinta ah ee ay ka daafureen magaalada Ceyrigaabo isagoo ugu dambeyntiina maayarku halkaas si toos ah ugu daafuray barnaamijkan amal ban waa ban ummad leedahay waana ban alxamdulillaah dalka laga macaashay oo khayr qaba oo in badan wax badan taray ummaduna leedahay baanka uu duceynayna waxaan leenahay waa maasantiin hablaha ama dumarka ladii soo horreysiyey waa laydin doortay waa laydinku doortay ammaanad iyo dadnimo annana waa la qabnaa farayga waxaan se leenahay baanki si wanaagsan ula mucaamila lacagtana iska celiya waa Cabdirazaaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Ceyrigaabo.